qayb weyn baan ku lahaa inay Hargeysa qaxdo oo dagaal dhaco ayaan qayb weyn ku lahaa laakiin waan qoomanayaa wallahi inaan aakhiradii adduunyada mid aan wareegsanayn anigu mar horaan sheegado 49kii baan Cali siyaasadda kaga horumiyo halkii aan kaga horumiyo qoryaal ay ahayd maalintu halkan nabadda ka xidhaayay anigoo intan ka da'a yar oo aan gaadhi qori saarayahay wato ayaan waxaan khilaafay Cali iyo gruubkii iyo odayaashii inaga hooseeyay oo Cali Maxamed oo Cadiye ay caawa halkan ka marayaan Maxamed Faarax Aynaashe waxaan idhi waxa aad go'aamiseen ee nabadda aad tiraahdaan waxaan ku galaynaa dawladdiina ciyaal xilliga waan idinka diiday baan ku yidhi ilaahay ha iga dhaafo horta dambigii halkaa bariga ka dhacay qayb weyn baan ku lahaa inay Hargeysa qaxdo oo dagaal dhaco ayaan qayb weyn ku lahaa laakiin waan qoomanayaa wallahi inaan aakhiradii adduunyada mid aan wareegsanayn waxa iga hagaagsanaa ninkii maalintan nabadda ka taliyey ee yidhi Soomaaliland kala qiximayso ee yidhi reerkeennu qiximaayo ee yidhi adiguna ha dhimanin ninkaasaa iga hagaagsanaa waxaan ku soo noqday saddex sannadood kadib iyadoo saddex xabadood igu dhaceen oo aan feeraha ka neefsanayo oo lagu qaari jaban yihiin oo aan kuurkuursanayo baan dib ugu soo noqday nabadii caawana waxaan u joognaa qoryaale waxaan leeyahay reer qoryaalow taariikh wanaagsan baynu leenahay waa halkii nabadda waa halkaynu cashuurta ku diidnay waa halkii uu yidhi waa halkuu yidhi ninkii wuxuu ahaa odageenni muxuu ahaa gabi jiray saluugeeda maya warkeeniina gaadh dheg samaatay waayaha dambe ayaa daxalu aydaaya jeeroon waje dhafoorkii waje xun dhiig cas kaga keena miyaan dhiibi karayaa dumaqa waan dhufsanayaa halkuu yidhi wuxuu ahaa war odagii kari waa halkan ingiriis kaga hornimay halkii baan caawana joognaa reer qoryaalow caawa waxaan idinka doorayna food tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhexaysa 5-100 kiiba oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray maxaad sugaysaa wareejiya oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo